السلام عليكم داودي الكسور دواد وركي وقدم بيه ودين هايو قراتي في قدبة أتكو داون دون تانو حاكم دا مدحونها جمهورية دا فدرال كي الصوماليا مداني حسن شيخ محمود وصفر كي وقو الرئيسي تاني يمركي لدورتي وقو عمبا بحي دالك يسوتاق إماراتك عربتي وجيد سعودة الكيسو وقادي قراتي في دولة دا كين يو شاعة كاقا داي حلق الله فصحة يو قاد كميرو ويأيوسو دو في الصوماليا معارض كسومالي لانو كور يميد الحدحادين اي دون ايان ايجا حكومة دا مدحوين بيحي ان اي كدح سمايان ماير كا مغالا دا هرقيسا اي وزير هوري ورن عده ايجا اوشيغا ان اي كو كالسون يهين الحدحادين تاي ودان وضياشا داقن كا وحي سيدو كالسو هاد القادين ورن كشيغا اي ان اي قران ايان عيدا مبالات او سيقار او الاليهو غان كا حسبيا دا معارض كا saraakiisha ciidanka ee taabaxsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bilaabay inay dalka isaga baxaan xilli lagu eedeynayo hoggaanka cusub ee hay'adda NISA in uu ugaarsanayo saraakiishii ka agdhowaa Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre iyo xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada ay ku kala yeed ku daawan doontaan wararka Gratv ee u diyaar garoobay ee dhamaystiran soo noqon haboon daawada markii la waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratv oo dhameystiran filan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada ka dib daawashada warka ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka isutaga Imaaraadka Carabta kaasi oo ku soo aaday kadib isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee uu horseeday in 15kii bishiina dhaaftay ee May Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha oo ay weelinayaan xubno ka mid ah filada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde waxa uu ku sii sabootiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dhawaan xafiiska isaga tagi doona Maxamed Xuseen Roble iyo masuuliyiin kale sida ay shaacisay filada Soomaaliya madaxweynaha cusub ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dawladda isutaga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyay dadaal xoogan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu soo dhawaato dawladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Usayid Al Nahyan oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal oo aad u hooseeyay sanadihii la soo dhaafay filada Soomaaliya oo safarka ka hadashay waxay sheegtay in safarka madaxweynaha oo laba maalmood qaadan doona uu ku qotamo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo isutaga Imaaraadka Carabta fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada wadan booqashada oo ah tii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15kii May uu ku tago dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku aadeysaa iyada oo uu wali taagan yahay khilaafka wadamada qaliijka oo aanay isku fiicnayn Imaaraadka iyo Qatar dawladda Qatar ayaa si gaar ah loogu eedeynayaa inay ku xirnayd xukuumadii hore ee Muqdisho ee uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyada oo la eegi doona sida uu Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay inuu dhanka Imaaraadka u janjeeray isugu dheelitiro xiriirka wadamada carbeed ay Soomaaliya la leedahay gaar ahaan kuwa qaliijka oo si gaar ah ugu loolamaya geeska Afrika iyaga oo il gaar ah ku eegaya Soomaaliya oo lagu tilmaamay wadan hodan oo aan ka faa'iideysan kheyraadkiisa balse dadkiisu ay sabool yihiin waxa kale oo madaxweynaha hore casuumaad rasmi ah ugu fidiyay dalal ay ka mid yihiin Saudiga, Turkiga, Kenya iyo Djibouti oo la filayo in uu safar ku tago iyagana kadib marka uu ka soo laabto safarka labada maalmood ee uu ku tagay wadanka isutaga Imaaraadka Carabta safarkan ayaa ku soo aaday iyada oo madaxweynuhu u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo loo doortay in uu noqdo Xamse oo uu u doortay in uu noqdo Xamse Cabdi Barre kaasi oo la filayo inuu madaxweynuhu horgeeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay codka kalsoonida ugu qaadaan iyada oo hadii ay baarlamaanku diidaan ra'iisul wasaaraha ay caqabad ku noqon doonto madaxweynaha oo dib ula noqon doona balse Xasan Sheekh ayaa rajo weyn ka qaba in uu ra'iisul wasaare Xamse helo kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya
laba qodob ayay Soomaaliya iyo Isutaga Imaaraadka Carabtu si weyn u falanqayn doonaan iyada oo dhanka Imaaraadku ay doonayaan in labadan qodob la hirgeliyo maadaama ay yihiin ujeedooyinka ay hadda ka leeyihiin Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa ah in Imaaraadku uu kaalin weyn ku yeesho ilaha dhaqaalaha iyaga oo loolan kula jira dowladda Turkiga oo hadda maamusha ilaha dhaqaalaha ee Muqdisho sida garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee Muqdisho oo ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Imaaraadku waxay doonayaan in ay wax ku yeeshaan oo ay wax ka maamulaan ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyaga oo ka tusaale qaadanaya sida ay hadda gacanta ugu hayaan dhismaha qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya gaar ahaan Berbera iyo Boosaaso, inkastoo weli dekedda Boosaaso aan dhismaheeda la bilaabin. Dowladda federaalku waxay saluugsan tahay dhismaha labadaasi dekedood oo aan wax tala ah laga siin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dalka oo dhan mas-uul ka ah, balse dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda waddankeeda laga leeyahay ee DP World ayaa si gaara ugala xaajooday dhismaha dekedaha Berbera iyo Boosaaso, Somaliland iyo Puntland. Dowladda dhexe waxay doonaysaa in laga wada hadlo cilaaqaadka labada dhinac in uu noqdo mid isku xira labada dowladood oo aanay dowladda Imaaraadku la xaajoon maamul goboleedyada howlaha ay uga baahan tahay Soomaaliyana ay kala hadasho dowladda dhexe, halka ay Imaaraadku doonayaan in lagu wareejiyo qaar ka mid a ilaha dhaqaalaha Soomaaliya oo ay ku jiraan dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo. Lama soo ogeyn Xasan Sheekh uu arrintaasi qalinka ku duugi doono. Qodobka labaad ee sida weyn ay u doonayso dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ah in dib loo soo celiyo xeryihii military ee ku yaalay gudaha Muqdisho ay ku tababari jirtay ciidamada Soomaaliya, kuwa oo irdaha laysugu dhuftay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo irdaha u laabay dugsigii General Gordon ee lagu tababari jiray ciidamada ay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu tababarka u siinaysay Soomaaliya, kuwaasi oo la joojiyey tababarkooda kadib markii ay labada waddan isku dhaceen xilligaasi oo ay xukuumadda Muqdisho ku marmarsiyootay in Imaaraadku uu Muqdisho soo geliyey lacag lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadda waxay doonaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu in ay Xasan Sheekh kala hadasho dib u soo celinta xeryihii tababarka ay ku lahayd Muqdisho, lana diyaariyo ciidamo cusub oo xeryahaasi lagu daahfuro si tababar loo siiyo, tan oo ka dhigan in Imaaraadku uu doonayo in uu saameyn ku yeesho Soomaaliya oo uu la loolamo dalalka hadda Soomaaliya caawinaya ee Turkiga uu ugu horeeyo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kala hadli doonaa dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta arrimo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan, wuxuuna si gaara u doonayaa in dowladda Imaaraadku ay ka qayb qaadato qorshayaasha deyn cafinta iyo sidoo kale in ay dhaqaale cusub ugu deeqdo Soomaaliya maadaama uu dalku wajahayo marxalada adag oo ka dhashay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Oo uu Xasan Sheekh kala hadli doona dowladda Imaaraadka sida ay qayb uga noqon lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen iyo in ay kaalin weyn ka geysato dib u dhiska iyo soo kabashada dowladnimo ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday xilliga la fasaxayo qaadka ay u soo dhoofiso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale faahfaahin dheeraada ka bixisay halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Kenya ee lagu doonayo in lagu fasaxo qaadka mirowga ee dalkaasi ka baxa oo sanadihii lasoo dhaafay xayirnaa walow si dhuumasho ah doonyo loogu keenayay Muqdisho iyo deegaano kale oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Kenya Bater Munya ayaa u sheegay wargeyska The Star in qaadka ay Soomaaliya in qaadka ay Kenya u soo dhoofisay Soomaaliya si rasmi ah loo fasixi doono 5ta bisha soo socota ee Julaay ee sanadkan 2022. Bater Munya ayaa xusay in heshiisku aadan qaadka ay labada dowladood ku saxiixan doonaan magaalada Nairobi oo ay isugu tagi doonaan madaxda labada dal. 5ta Julaay ayaa heshiiska la saxiixi doonaa, waxa uuna saxiixu ka dhici doonaa magaalada Nairobi, ayuu yiri wasiirka beeraha ee Kenya. Sidoo kale wasiir Munya ayaa ka gaabsaday waxa ay dowladda Soomaaliya ku bedelanayso dib u furista diyaaradaha qaadka oo ay Kenya dhaqaale fara badan ka hesho, waxayna Kenya baahi weyn u qabtaa in muwaadiniinteeda gudaha oo ay ku jiraan kuwa beeraha qaadka iska leh ee dalka Kenya iyo kuwa soo raraba ay dhaqaalihii ay heli jireen dib u helaan mar kale iyaga oo hadda isha ku haya Soomaaliya iyo marka la fasixi doono duulimaadyada qaadka. Soomaaliya ayaa horey dhankeeda shuruudo waaweyn u hor dhigtay dowladda Kenya, waxaana ka mid ah arrimaha ay dalbatay oo ay doonayso in la fuliyo ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika.
labo fududeynta safarka maadaama ay muwaadiniinta Soomaaliyeed dib weyn ku qabaan socdaalka ay ku tagaan wadanka ay dariska yihiin ee Kenya oo mararka qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed si qaldan loola dhaqmo iyaga oo wata baasaboorka wadankooda iyo sidoo kale fiisaha dalku galka. Saddex, dhoofinta kalluunka. Waxay Soomaaliya doonaysaa in qayraadka Soomaaliya lagu beddelo qaadka ay Kenya u soo dhoofinayso dalka Soomaaliya oo marka ay diyaaraduhu qaad keenaan ay dib u qaadaan kalluunka Soomaaliya oo Kenya ay iibsato. Qaadka Soomaaliya loo soo beegeeyo waxaa horay u mamnuucday dawladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo qaadka Kenya beddelkiisa fasaxday kan Ethiopia oo ay dalka keenaan dad siyaasad ahaan ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa ay helay yihiin. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay Soomaaliya kadib doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee 15 May ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa isbeddelkan u riyaaqday, balse dhowaan waxaa ka soo yeeray Nairobi war kale oo la xiriira in Kenya ay doonayso in khilaafka labada dal ay sii huriso kadib markii ay si ku talagal ah kulan uu diblomaasiyiinta shisheeye kula hadlayay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ay u soo fariisisay wakiil la sheegay inuu Soomaaliland u fadhiyo magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasi oo sidoo kale gudaha loo soo geliyay calanka Soomaaliland, arrinta oo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi Tarsan oo isaga baxay kulanka markii uu arkay wakiilka ka socday dhinaca Hargeysa iyo calanka Soomaaliland oo goobta surnaa. Hase yeeshee, dowladda dalka Kenya ayaa saacadood kadib raaligelin ka bixisay gafkaasi diblomaasiyadeed, waxayna sheegtay in arrintaasi ay si aan ku talagal ahayn u dhacday iyada oo ku marmarsiyootay in qaladkaasi dib loo sixi doono. Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba waddan oo daris ah ayuu khilaafkoodu soo taxnaa sanadihii ugu dambeeyay, waxaana la eegi doonaa sida ay dowladda Xasan Sheikh Maxamuud hoggaaminayo u maareyso xisadda labada dal iyo waxa ay Soomaaliya ku bedelan doonto qaadka ay fasaxidiisa Kenyaanku baahida badan u qabaan ee ay doonayaan inay dhaqaalaha ka sameeyaan, walow haddaba si dhuumashaa ku galo Soomaaliya oo uusan qaadku ka joogsan maadaama lagu geeyo doonyo deegaanada qaar oo ay ku jidho Muqdisho. Hadda waxaa la eegi doonaa waxa ay dowladda federaalku ku bedelan doonto in ku dhow 20 diyuuradood oo la aaminsan yahay marka la fasaxo qaadka inay Soomaaliya geyn doonaan, taasi oo dhaqaale xaddhaafa dhaxalsiin doonta beeraleyda wadanka Kenya, ganacsatada dalkaasi iyo kuwa xitaa Soomaali ah oo ku lug leh soo daabulidda qaadka. Mucaaradka Soomaaliland ayaa ka hadlay wararka sheegaya in maayarka magaalada Hargeysa iyo wasiir hore Waran Cabdi ay wadaan dhexdhexaadin u dhaxaysa labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani iyo xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laba mas-uul oo u kala hadlay xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadani ayaa sheegay inaanay ku kalsoonayn guddiga ay hoggaaminayaan maayarka Hargeysa iyo wasiir hore Waran Cabdi ee isku sheegay inay yihiin dhexdhexaadiyaasha iyaga oo ku andacooday inay ka warsugayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliland oo iyagu kol hore isku xilqaamay sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid ahna musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbigaasi Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku aysan waxba ka ogeyn labada mas-uul ee dhexdhexaadinta ku jira, wuxuuna sheegay inuu u mahadcelinayo sida ay isku xilqaameen balse ay ka warsugayaan xisbiyada mucaaradku odayaashii hore ee hawsha ku jiray oo uu sheegay in ay dhowrayaan waxa ay ka keenaan dhinaca xukuumadda maadaama ay dhageysteen aragtidii iyo shuruudihii dhanka mucaaradka. Dhankiisa, mas-uul u hadlay xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyay arrintan. Mas-uulka ayaa beeniyay in ciidamo beelaysan ay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku qoranayaan si ay u ilaaliyaan, wuxuu taa beddelkeeda sheegay in ay u ololeynayaan xisbiyada mucaaradku dib u soo celinta qaar ka mid ah ilaaladii madaxda xisbiyada oo la ruqseeyay. Mas-uulkan ayaa sheegay in maayarka iyo la taliyaha madaxweynaha ay si iskooda isku xilqaameen balse aysan jirin cid hawshaasi u dirsatay ama u wakiilatay. Arrinta kaliya ay hadda u ololeynayaan xisbiyada mucaaradku, ayuu sheegay mas-uulkan u hadlay xisbiga Wadani, in ay tahay sidii wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa khilaafka taagan, ayna ka war dhowrayaan guddi erge ah oo ka socda odayaasha dhaqanka oo ka kooban 31 oday dhaqameed oo ka mid ah kuwa ugu caansan Soomaaliland.
xogayaha warfaafinta xisbiga wadani maxamuud aadan jaamac galaal ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey, waxaana uu sidoo kale galaal sheegay in ay xisbiyada mucaaradku ku taagan yihiin mowqifkoodii sida in loo ololeeyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka ee Soomaaliland oo mar walba dadweynuhu ay xaq u leeyihiin inay dibadbaxaan ra'yigoodana ay muujiyaan. dhowaan ayay ahayd markii dibadbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa lagu beegsaday dadkii dibadbaxaasi hogaaminayay oo ay ku jireen hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana sidoo kale intii ay dibadbaxyadu socdeen ay dhaawacyo ka soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani, iyada oo dibadbaxa kadib la ruqsayay qaar ka mid a ciidanka ilaalada u ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga wadani oo la beegsaday ilaalada gaarka ee musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro. askari iyo saraakiil ciidan oo ka ag dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay bartamihii bishiina dhaaftay ee May kadib waxa ay bilaabeen inay Soomaaliya isaga huleelaan oo ay isaga baxsadaan waddanka iyaga oo ka cabsi qaba in lagu beegsado tacadiyadii waddanka ka dhacay shantii sano ee lasoo dhaafay ay la shaqaynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. saraakiisha ciidan ee waddanka isaga baxay waxaa ku jira kuwo soo noqday taliyaal hore, kuwo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo kuwo hoggaanada booliska hadda ka mida oo ay xitaa ku jiraan taliyaal. xubnahan ayaa aaminsan in hoggaanka cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo dhiibay ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa mucaaradkii sida weyn loo beegsan jiray shantii sano ee lasoo dhaafay uu isna markiisa aad gudan doono. saraakiishan ayaa bilaabay in ay dalka uga baxaan si toosa iyo si dhuumasho ah, iyagoo aaminsan in Mahad Salaad iyo xubnaha kale ee ka ag dhow madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo xasuusan waxyaabihii dalka ka dhacay shantii sano ee lasoo dhaafay ee uu Farmaajo xukunka dalka ugu sarreeya hayay in ay dhacdooyinta la mida ka dhici doonaan Muqdisho maalmaha iyo bilaha soo aadan. saraakiishan ayaa qaarkood waxa ay horey u haysteen baasaboorada wadamo shisheeye oo ay kolkii hore ka yimaadeen, waxayna hadda dib ugu laabteen dalalka ay baasaboorradooda haystaan oo ay doonayaan in ay ku noolaadaan inta uu xafiiska jooga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. qaarkoodna waxa ay iska dhiibeen dalalka dariska iyo kuwo kale oo caalamka ka tirsan, si gaara dalka Turkiga oo la sheegay in uu hadda wajahayo in ay hadda gaareen xubnihii ugu badnaa ee la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. xubnaha kusii qulqulaya waddanka Turkiga ee Farmaajo ka ag dhowaa ayaan sidoo kale ahayn saraakiil ciidan oo keliya, balse waxaa ku jira xitaa taageerayaal mayal adag oo baraha bulshada si weyn uga baambuunin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradkana si weyn u aflagaadayn jiray, kuwaasi oo isaga huleelay Muqdisho kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya 15-kii May. waxay aaminsan yihiin dhinacyadaasi dalka isaga cararay in la beegsan doono oo ay ku mudan doonaan ciqaab adag afkaartoodii ay ku cabiri jireen baraha bulshada, inkastoo ay Xasan Sheikh Maxamuud iyo xubnaha ka ag dhow markasta ku celceliyaan in aanu jiri doonin qof loo raacan doono waxyaabihii horey dalka uga dhacay. taasi oo fursad siinaysa dadkii sida weyn uga ammaani jiray Farmaajo baraha bulshada mucaaradkana ka weerari jiray ee ay dhinacyada mucaaradku u bixiyeen CBB sida ay iyagu u yaqaanaan, hase yeeshee saraakiisha ciidanka ee ku lugta lahaa dembiyadii waddanka ka dhacay ayaa la aaminsan yahay in aanu marna cafin doonin Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad oo lagu yaqaanay inuu si weyn uga soo muuqdo baraha bulshada ayaa tan iyo markii laga dhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu isaga gaabsaday in uu wax ku qoro ama ka soo dhex muuqdo baraha bulshada, isaga oo qaaday dhabba la mida kii uu horey ugu joogay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana Mahad Salaad uu hadda ka shaqaynayaa kuna howlan yahay baaritaanka dembiyadii ka dhacay waddanka 15-kii sano ee lasoo dhaafay, isaga oo doonaya in cadaaladda la horkeeno. saraakiil iyo xubno ka ag dhowaa Farmaajo oo ku lug lahaa dembiyo waaweyn oo dalka ka dhacay oo uu ku jiro kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbeddelkii dhacay 15-kii May iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Xamse Cabdi Barre.
cumar cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in uu wax wanaagsan u arko isbeddelka hogaamineed ee ay gashay soomaaliya wuxuuna guul u rajeeyey madaxda cusub ee ugu horreeya madaxweyne xasan sheekh cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa sidoo kale ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka wuxuuna tilmaamay in xamse cabdi barre uu yahay nin ka bixi kara mas-uuliyadda uu madaxweyne xasan sheekh u magacaabay marka uu qiimeeyo aqoonta uu leeyahay wuxuu kaloo intaasi ku daray in xamse uu yahay nin leh aqoon iyo karti islamarkaana uu wax badan kala socdo xaaladda dalka dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha sugaya ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka arrinta soomaaliya iyo somalilan caddaynta maqaamka magaalada muqdisho iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida wuxuu sheegay cumar cabdirashiid cali sharmaake inuu ka rajaynayo ra-iisul wasaaraha cusub inuu qodobadaasi ka soo dhalaalo cumar cabdirashiid ayaa ka mid a siyaasiyiintii qaybta ka ahaa doorashadii soo dhammaatay inkastoo uusan isi soo sharixin haddana waxa uu safka hore uga jiray hardankii socday isaga oo ku soo laabtay dalka kuna biiray shirarkii magaalada muqdisho ka hor doorashadii la qabtay 15-kii May ee uu ku soo baxay xasan sheekh maxamuud waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen galaa tv